waxaan bilownay 10kii imkana waa koodi iyo barki taas waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baarandigeen oo soo dirseen miisaaniyadda guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire oo ay ugu heerinayaan mas'uuliyiin sarsaro ka tirsan wasaaraddaasi kulanka labada dhinac dhexmaray oo Xamiid Isxaaq Raisi oo aan warbaahinta la ogolay markii uu soo dhamaaday waxa warfidyanka faahfaahin ka siiyay xiliban Cabdirashiid Cagweyne oo ah gudoomiyaha guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan ku mahadcelinayaa CBA runtii saaka waxaan waqti badan wada qaadanay wasaaradda maaliyadda uu gabanayo wasiirka horumarinta maaliyadda sidaa ka warhaysaan waxaa golaha loo soo gudbiyey miisaaniyaddii 2022-ka oo golaha markay timina lagu soo wareejiyey golaha ku soo wareejiyey guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga maadaama aanu guddidii maadaama aanu miisaaniyaddii qaranka ee 2022-ka aanu gacanta ku hayno waxaanu wasaaradda ugu yeernay un waxay ahayd inaanu caddaymo iyo faahfaahin aanu ka weydiino miisaaniyadda guddida gacanta ku hayso runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wixii faahfaahin iyo dheeraad aan uga baahnayna runtii wayna siiyeen wixii runtii aanu soo aragno in danta qaran ku jirto golada qaran bariguna waxay ka mid yihiin qaranka ka mid yihiin inaanu si runtii cadaalad iyo sinaan u eegno oo wixii aanu tala u aragno iyo soo jeedimana aanu golaha hor keenno waataan wasiirka iyo cadaamada dheeraadka weydiinayno waataan runtii aanu naaqashayna wax badan aanu iska weydiinayno qudhayda guud ahaan golahan horkeeni doonaana wixii aan u aragno inay runtii ay tahay in lagu saxo ama gobolada ay tahay in si cadaalad wax lagu qaybiyo kulankan aanu maanta halkan ku yeelanay wuxuu qayb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu miisaaniyadda waxaa la soo mariyaa golaha wasiirada marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii hayso kaasuu markaa ujeedadu ahayd maanta kabacdina dee waxa lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa saas baa lagu ansixiyaa waxaan runtii aan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen waxaanu bilownay 10kii imkana waa 10:00 taas waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baarandigeen oo soo dirseen miisaaniyadda waanu waadixinay wixii su-aalo ayna weydiiyeen wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha allah aad baa umahadsantiin wasalaamu calaykum warax ibraahim chokra CBA TV Hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland